السلام عليكم. waxaan ahay qaasim maxamed. ku soo dhawow muuqaal cusub. kadib 29 maalmood oo aad ku soo jirtay dhisidda habdhaqanno wanaagsan, wanaajinta xiriirka kaala dhexeeya alle iyo dadka kugu hareeraysan, xakamaynta nafta, adkaysiga iyo dhabar adeega, ka go'idda caadooyinka aan wanaagsanayn, iyo weliba ku taagnaanta go'aankii ahaa ka faa'iidaysiga bishaan si aad u haleesho naxariista, dambi dhaafka iyo ka xoraynta naarta. kama hadlayno maalmo kale ee waxaan dib kuu xasuusinayaa 29kii maalmood oo aad soo soontay. waxaan rajaynayaa hadda inaad ila faahantay ujeedka muuqaalkan. soo sidaas maahan? hagaag. waxaan rajaynayaa in naftaadu ay soo shaki baxday 29kii maalmood aynu soo dhaafnay. ugu yaraan waxaad ogaatay kartida ku duugan naftaada, inta uu la egyahay dulqaadkeeda, sida awoodda badan ee aga go'day caadooyinkii ay jecleed in ay maalin un ka go'do ama ay ka xoroodo. samaysashada caadooyin wanaagsan. ugu yaraan waxaad heshay waddo ama hab aad aga guulaysan karto naftaada, si aad u hagaajiso dhaqankeeda, dhistana kartideeda, una jihayso halka ay mudan tahay inay ka gaarto nolosha. midna ila xasuusno in dib aad u dhisato shakhsiyadaada, kuna socoto dariiqa toosan ay kaa xigaan hadafyada iyo qaabka aad u rabto inaad u noolaato. waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u badan, balse inaad dib ugu laabato caadooyinkii xumaa ay naftu kugu qasbi jirtay samayntooda, caajiskii dhammaadka aan lahayn, fikirkii ficil la-aanta ahaa, wax aqris iyo kobcin la-aantii ku haysay, iyo wax kasta oo dib u dhigaya jiritaankaaga qofnimo. intaba waxay kugu qaadanaysaa wax ka yar hal maalin. balse arrinta bishaarada leh ayaa waxay tahay inaad haysato isla hadda waddadii aad ku joogtayn lahayd cashiradii aad ka soo baratay 29kii maalmood oo aad soo soontay. waa fursad aan weli gacantaada ka bixin, ee keliya kaaga baahan inaad ku fara adeegto kuna dadaasho sii joogtaynteeda. ugu dambeyn, ma jirto fursad ka wanaagsan ee soo marta qofka, kuna bedela qaab fikirkiisa, qaab nololeedkiisa, dhisidda iyo hagidda naftiisa, oo aan ka ahayn bisha barakaysan ee Ramadaan. hagaag. inta aan goordhow ku kulmi doono muuqaalka soo socdana waxaan ku leeyahay, ma jirto wax kaaga muhiimsan wanaajinta xiriirka kaala dhexeeya rabbigaaga iyo dadka kugu hareeraysan, ku dadaalidda, hagidda iyo horumarinta naftaada. aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. mahadsanid.